madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Brussels kula kulmay madaxda midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in kulankii dhexmaray uu ahaa mid jawi wanaagsan ku dhamaaday. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah siiyay laanta Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in midowga Yurub ay diyaar u yihiin in dowladdiisa ay ka taageeraan dhinacyo fara badan sidii dalka Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa. Madaxweynuhu waxa kale oo ka hadlay hadalkii madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo uu sheegay in aqoonsiga dowladda Soomaaliya la aqoonsaday ay tahay mid un faa'iido ugu jirta Soomaali oo dhan. Haddaba wareysi dheer oo madaxweynaha aan la yeeshay ayaan goor dhaweyd oo qadka telefoonka magaalada Brussels kula xiriiray, waxaan marka hore weydiiyey bal wixii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxda reer Yurub. Bismillah, alxamdulillah, waa mahadsan tahay farxaan. Muxuu ahaay maanta sida aad sheegtay, waxaan la kulannay maxaan ku irahdaa madaxdii Yurub oo dhan, midowga Yurub madaxdiisii, waxaan la kulannay madaxweynihii Yurub, waxaan la kulannay ninkii madaxda ka ahaa commissionka, waxaan la kulannay gabadhii maxaa ku irahdaa Baroness Catherine Ashton. Aad iyo aad ayaa magaaladaana loogu soo dhaweeyey, state visitay ahayday, waana la qaabilay, aadan u wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnayna waxaa ugu xoog badnaay waayaha cusub ee Soomaaliya ee hadda bilowga ah, ee dowladda cusub ee aan ku meel gaarka ahayn ee aan anugu u ahay madaxweynaha, iyo midowga Yurub sida ay u wada shaqaynayaan oo mustaqbalkaan u wada jaanqaadayno. Ilaan waayihii hore waa ka nimiday, jabtaran soo xirnay, mid cusubaan bilownay. Kaas cusub sida aan u wada shaqaynayno ayaa ugu xoog badneeday wixii aan ka hadalnay. Runtii aad iyo aad ayaanan isu afgaranay qaabka wada shaqaynta, meesha laga bilaabi karo, dibna waxay noogu xaqiijiyeen commitmentigooda iyo dadaalkay u geli doonaan Soomaaliya sidii ay dib ugu soo kaban lahayd dowladnimadeeduna ay u hirgeli lahayd. Marka madaxweyne, ma jirtaa wax ballanqaadaho ay ku sameeyeen kolay midowga Yurub? Waxa weeye dalalka deeqda bixiya, haddii guud ahaan laysku eego dadka deeqda bixiya ee ugu weyn Soomaaliya siiya, marka ma jiraan wax la carabaabay? Xilli hadda waxaa gabagaba sii ah, yacni Yurub waxay leedahay, waxay samaysaa portfolios ama waxaa la yidhahda envelopes oo miisaaniyaday dejisaa dhowrkii sanaba mar loogu talagalo Soomaaliya, 2008 ilaa 2013 ayaa miisaaniyadaas ahayday. Hadda way sii gabagaboobaysaa. Mid cusub, tii cusbeedoo 2014 bilaabanaysayna, ka hadlideedii iyo qaabeynteedii ayaa hadda socota. Wax badanaana laga weydiiyey, wax badanaan anaguna aan ka codsanay oon ku darnay. Midda hadda sii dhammaanaysana, sidii waxa hadda inta dhimanay waqtiga sanadkan ah, sidii Soomaaliya qaab cusub oo qaabkii hore ka duwan loola macaamili lahay, iyo meelaha muhiimadda la saarayo oo dowladda Soomaaliya u aragto inay muhiimadaheeda koowaad ay yihiin ayaan u bandhignay. Runtii ayaduna jawaab aad iyo aad u wanaagsan oo aad noo qancisa ayaa nalaga siiyey. Marka wax badan ayay Yurub naga saacidaysaa, ma aha oo keliya dhinaca lacagta iyo maalgelinta iyo kaalmada dhaqaale keliya, ma aha kaalmo diblomaasiyadeed ayaan weydiisanay oo runtii nalaga aqbalay oona ballan qaaday. Madaxweyne, waxaa jirtay in Catherine Ashton hadalkeeda ay ku sheegtay shirkii jaraa'id kadib markaad wada hadasheen madaxda reer Yurub in ay qabanqaabinayaan sidii shir Soomaaliya oo lagu taageeri lahaa xagga ammaanka iyo siyaasadda iyo weliba in maaragtay sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Marka arintaas wax faahfaahina ma naga siin kartaa? Waa runtaa waaye Farxaan, waxaan ka wada hadalnay ka mid ahayd annaga iyo hoggaanka muxuu ahay midowga Yurub sida sheegtay gabadhu. Waxaa jirta sanadkan qaybtiisa dambe in midowga Yurub ay qabanayaan shir weyn, shirkaas oo aad muhiimadiisu iyo focuskiisu uu yahay midowga Yurub iyo intii ku raacday sidii dibudhi Soomaaliya dib loogu dhisi lahay, oo yacni qorsho 10 sano ah oo Soomaaliya dib loogu dhisayo iyo miisaaniyadiisi iyo wixiisi looga hadlayo waaye shirkaas. Marka waa shir horumarin iyo dibudhis ah, laakiin xilli kala ka horeeya xilligaas oo asagana aan ku ballanay oon ku wada heshiinay oo ah Soomaaliya, waad garanaysaa caalamkuna iyo dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin heerka ay hadda ku jirtaahay, waxaa la yidhaahdaa waa heerka gargaarka ama afka qalaad reliefka lagu yidhaahdo waaye. Aniga dowladdan madaxda ka ahayna waxay dadaal badan ka gashay barnaamij qorshaana ka sameysay dalka Soomaaliya sidii looga saari lahaa reliefka ee dib u soo kabasho ama recovery stage-ka loo geyn lahaa, kadibna markaas horumar iyo dib u dhis loo gelin lahaa. Marka taasi waxay aad iyo aad
ay ugu tahay shirkaas sanadkan qaybtiisa dambe la qaban doono Brussels lagu qaban doono arrimahaas waa arrimaha looga hadlayo dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya 10 ka sano soo socota Soomaaliya xaqiiq gaaraysa budgetka u baahan tahay waa intee maxuu iyo sanduuqii budgetkaas lagu waxay lahayn sida budgetkaas loo dhaqan gelinayo waaye oo qorshahaas fog ah laakiin waxyaabo badan oo ka horreeyo degdeg ah on hadda ka balana way jirtaa marka waa sidaas waa arin aan horeyna uga wada hadalay maanta aan aad u detail gareeyney task forces ama gudiyo ka sii shaqeeyo diyaarina aan u saareyna mar dhaw maanta ku heshiinay inaan u saarno hadii aan la yiraa dadka Soomaalida aad la hadlaysay goor dhaw bulshada Soomaalida ku dhaqan dalka Belgium maxay ahayd waxyaabaha kala hadashay waa dadka Soomaalida runtii aad iyo aad fiqiire badan oo soo dhaweyn weyn oo qadarin badan noo muujiyeen ay noo muujiyeen way isku yimaadeen qarkood dalalka Belgium ka baxsan oo ilaa Holland iyo maxaa kula dalal kale ka imaadeen halkan waa isugu yimaadeen waan la hadalnay warbixin aan ka siinay dalkii xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida anagu dawladeena aan u aragno inaan dalka u dhaqaajino oo mustawa hadda jooga aan wax isbedelki aan ballan qaadnay iyo sida aan rabnay inaan u keenno iyo midda saddexaad oo ahayd waxa aan ayagu aan ku tuumsanahay inay na tari karaan oo aan rabnay inay na taraan saddexdaas qodoba ugu muhiimsanayday maxaan ku iraadayay wixii aan kala hadalnay qurba joogti Soomaaliyeed ee caawa isku timiday waan gartay in madaxweyne waxaan rabaa haddii ay suurtagal tahay inaan ku weydiiyo arrin kale oo ka baxsan arrintan oo ah madaxweynaha Soomaaliland Axmed Silaayo maanta hadal ka jeediyay Hargeysa waxa uu sheegay in aqoonsiga dowladda Mareykanka ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya aanay shaqo ku lahayn Soomaaliland oo uu yiri Soomaaliland ma xukunta dowladda Soomaaliya mana hoos tagno arintaas maxay aragtidaadu kula tahay wallahi aniga waxaan qabaa aqoonsiga dowladda Mareykanka iyo midkan Yurub iyo mid kasto caalamka oo dowlad Soomaaliyeed oo jirta ay lagu aqoonsada waxaan rabaa inaan qeexo aan cadeeyo cid oo lugooyo ku yahay ama oo dhib ku yahay ma jirto anigu waxaan qabaa anigu maanta waa mashquulsanahay madaxweyne Siilaanyo warkiisa ma dhageysanin laakiin sida aad u leedahay haduu yahay waxaan rabaa inaan cadeeyo aqoonsigaas iyo kaalmada iyo dadaalka beesha caalamka ay sameynaysay Xasan Sheekh uma sameynayso reer Hebel oo gooniyan uma sameynayso gobol gaaran uma sameynayso Soomaaliya ayay u sameynaysaa iyo dalkii Soomaaliya ahaa Soomaaliland inay ka faa'ido oo ay wax ka soo gaaraan benefitiska iyo masaalixda ka imaanaysa aqoonsigaas mooyaan wax dhiba ugama imaanayaan anagoo madaxweynaha hore aan u cadeynay yani uguma tala gelin anaga dadkii dalkii Soomaaliya in la mideeyo waa rabnaa laakiin inaan dagaal ku mideyno iyo inaan barasho diblomaasiyadeed iyo cadaadis la isisaar aan ku mideyno ma dooneyno wada hadal aan bilowday waa u socdaa waan wada hadlayna wixii aan isla garano isku garano isku raacno un baana aakhirka shaqeynayo Soomaaliland iyo Puntland iyo gobol kale iyo qolo Soomaaliyeed cadaawad u qabna ma jirto aqoonsiga iyo dadaalka caalamka oo muujinayo Soomaaliya inuu garab taagan yahayna waxa waaye waa mid u wada faa'iideynaya dadka Soomaalida oo dhan waanu soo gaaraya laakiin marnaba wax xumaan iyo cadaadis iyo colaad iyo lugu dhibayo dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed midna ma jirto marka dadka Soomaaliyeed dhageysanaya waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu cadeeyo arintaas faa'iidada ku timaada magaca Soomaaliya dadka Soomaalida ay ka wada dhaxeysa waanay wada gaaraysa anaguna waan xaqiijinaynaa inay wada gaarto waxa uu yiri laakiin hadii ay ku qaadanayso xitaa 100 sano in sidii ay u tashteen ay u tashteen oo aanay mar dambe dib ugu soo noqon doonin Soomaali weyn walaada anigu taas anigu ma maqlin sidaan hore kuugu sheegay hadii uu yirina madaxweynaha asigay ku haboontaa in la weydiiyo laakiin waxaa jira wada hadal bilowday oo niyad sami iyo wanaag ku bilowday anagu waan daneynaynaa in wada hadalkii la sii wado laakiin de maxuu ahaay anagu ma aragno kala tag weyn oo maslaxad yahay inuu ma aragno laakiin colaad iyo cunfi iyo diplomatic pressures iyo wax la isaga faa'iideysanaya ma jirto aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay heshay maslaxada ugu jirta dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan annaguna dowladdi Soomaaliya hadaanay waan xaqiijinaynaa maslaxadaas dadka Soomaalida inay wada gaarto dalkuna inuu midoobo oo dib loo isugu soo noqdo Soomaaliya oo mid la helo waan dooneynaa waanan raadinaynaa intii karaankeena hadii Alla yiraahdo farxaan oo annagu midnimadan u taaganahay midnimaduna wadadaas inay ku timaadaan anagu waxaan qabnaa oo aaminsanahay
دادك الصوماليات وحاءات أبداً وحمدينية وحاك لقائبين كردادك الصوماليات ويريهين مركا وحنا مدينية أبداً وحاسنا مدينية أيان رمنا أنه إنا نحوجنه وأن صوماليان يكون مدوده مركا أنه إلهي إذن كستاسان كشقين دونا عد كستو صوماليات نوحان ديار أمهي إنا نكتسنه أما أموجنه فإذا دا إلا دا هاي مدنمدا أنه نوحان كوكان عصان هاي مدنمدا مدكلية aan izi iyo karaamo aan kula yeelan karno gobolka aan ka deganahay qaarada Afrika ee geeska Afrika waa inaan mid ahaano inaan kala tagtagsanaano wax macnaa ku yeelanayna malaha dadka Soomaaliyeedna intaas aan ugu baaqaya waana mahadsan yihiin kaas waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud oo ugu waramay telefoonka magaalada Brussels